qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka muqdisho ayaa waxay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan dil loo geystay wada mootobajaaj oo uu dilay askari ka tirsan dowladda hoose ee xamar. Faahfaahinta warkan wariyahayaga cabdullaahi maxamed cumar daacad ayaa ka waramaya. kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee xamar uu dil u geystay darawal mootobajaaj ka xeynayay ayaa qaar ka mid ah bajajlayaasha magaalada muqdisho banaanbax ka sameeyeen arintaas, waxaana muddo xayirnaa isu socodka qaybo ka mid ah wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha oo ahaa kuwa ka cabanayay xirnaanshiyaha jidadka iyo dilalka loo geysto darawallada mootobajaajta ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladdu ku hayaan cadaadis ay sheegeen inaysan xamili karin. Hadda waqti xayir gaar ahaan leeno qof nalga duli muddalabaad dowladdu waxaad codsanaynaa nidaamka inaysan wax ka bedelaan. maamulka gobolka Banaadir, khaasatan gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada ahna gudoomiye injineer Yuriso, waxa uu sheegay inuu dhaqan maahasan anaga canshuuraa dhiibnaa, dhalinyaraa nahay, xoogeena maalanaa, waa in si xaq ah u shaqaysano. canshuurta waxaan ku dhiibayno waa inaan shaqaysanaa. dalka haddaan anaga shaqayn, goorna horta canshuurta dhiibayno waa iswaydiinaynaay. in badanaan muujinay canshuuraan dhiibnay, guryaheena aan ka kireynay, dowladnimadii waa soo dhaweynay, wax natiijaa kuma hayna. aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. intaa ka badan uma dulqaadan karaa. nimanka deys barada maamulka noo hayo ha naga xishoodaan. intaa ka badan ka xishoomaan inaga xishoowayaan. hooyooyinkii ayaa wadada ku dhex dhalaya, jidadkii dhagaxaan loo wada dhigay. nidaam waxaan ka codsanaa balbalkum canshuur aan siinay, guryaheena aan ka kireynay, waa soo dhaweynay. ilaa hadda Soomaalilan diyaarnaa. wallaahi kulli taaneena aryooma waxeena. maniin sida kambaniyaasha malaayiinta doon ku shaqaysta markaa ku xisaatan maniin. waxaan aryooma ka bilowdaan, aryooma ku dhammaadaan. waxaan rajaynayaa waxaan markaa inay fudayd noogu badanaa duulay ilaa cabashadeena waa intaas. kulli tiiriisan waxaan si gaar u darayaa. tiiriiso waaliyaa yiri ee magaalada geliyay markaa ku soo rogay. bal halkeen bishaan markaa anaguna waxaan dhiibna lama garanayo. wixii meelaha ka keena ma naqaano. dhabtii cabashayna weyn waa intaas. dilal waan ku celinayaa, dilal fara badan, dhalinyaro fara badan. ani intaa aqaano 11 qof ay dagaalayaan dhalinyaro markaa la dilay. amni siyaasaan aynu lagu raadi karin miyaa? amni noocaan nooca aynu lagu raadi karin miyaa? oo dhagax xudoon leeyahay. haddana baleenkan waa barka uu ramadaan markii loo dhowayay shacbaanka leeyahay dhagax la keenaa. ramadaan iyo shacbaan markii loo dhowyahay. ramadaan iyo shacbaan markii loo dhowyahay dhagaxyo la soo badiyaa. tiyoor waa ogeeyeen xasilinta wadooyinka laga rafaaysay. qofa u dacuura ma naqaan? qofa u dacuura dil leeyahay hadalkeena maqlaayo u dacuura leeyahay. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo bartiisa Facebook-ga soo dhigay muuqaal kooban oo arrintaas dilka ah uga hadlayay ayaa waxa uu amray in la soo qabto asgirigii ka dambeeyay dilkaas. waxaasnimada ahaa oo sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed uu u geystay darawal waday bajaaj. runtii arrintan waa arrin aad iyo aad looga naxo. shaqsiga dhibkan geystayna waa maxamed deeq cabdi aadan oo aan heedaha amniga amarnay in la soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana muxuu ahaa sharciga la horkeeno la hormarsiiyo. ma aqbali karno, mana u dulqaadan karno dhalinyaradeennii bajaajka waday in muxuu ahaa macno darro ah loo dilo. si kasta oo qofkaas bajaajka wado looga rabo wixii khidmada ahaa, si kasta oo howlihii dowladda la rabo inay ku socdaan, haddana ma u dulqaadan karno, mana yeelayno, mana aqbalayno in muxuu ahaa dhalinyaradeennii si macno darro ah lagu dilo. qofkaasna waxaan rabnaa inaan idiin caddayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan in la soo qaban doono, lana marsiin doono sharci. isagana waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u hor yimaado muxuu ahaa hay-adaha amniga si tallaabada ugu adag ugu habboon looga qaado. cabdullaahi maxamed cumar daacad telefishinka SBC magaalada Muqdisho.